asigana hadda inuu yidhaahdo wax alaala waxaan arkay waa xira ama waa handada ama meeshaan ka joojinaya wax shaqaynaya maaha runtii. Runtii aad aadaan ugu xunahay wax meesha ka socda. Heer koonfur galbeedow waxaan leeyahay in wax hadda socdo qof ay anfacayaan ma jirto. Xataa Cabdicaziis ma anfacayaan. Waxaan leeyahay wax ayagaha laga waantoobo, wax wax na taraaya ama na anfacaya ama wax noo taraaya midna maaha. Marka runtii waa ka xumahay sida hadda ay wax u socdaan. Marka dadku waxaan leeyahay reer koonfur galbeed nin walba wuxuu mudanyahay in la siiyaa roon. Anaga maanaan mudnayn in maanta airportka nagala joojiyo. Ma mudnayn malaaqeennii oo nin shariifa oo sheekha oo la yaqaano in la inkiro oo ilmo yaryar suuq inta laga soo qabto la yidhaahdo ayaga id matela uma mathalka naga la diido. Taa aydanana ma qabato. Runtii waxaan leeyahay reer koonfur galbeed arrinta ayada in laga waantoobo laga wada hadla ayaa fiican. Madaxweyne Cabdicaziizna waxaan leeyahay madaxweyneow sida hadda u dhigow haysid adigana kuma anfacayso anagana ma anfacayso. Waxaa roon in waxa na canfa oo taariikha ah ka tagto. Laakiin waxa na canfaco oo taariikha oo na canfacinin oo taariikha oo laga shalleeyo inay meesha ka dhacaan waxay taraysa male. Mideeda kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer koonfur galbeed dhibaatooyin badan ay soo mareen. Dadka boogay wada leeyihiin. Boogtu in la xanuujiyo oo farta lagu mudo oo dhiig laga keeno wax ma tarto. Anaga boogta in la daaweeyaan rabnaa. Oo aanan farta lagu la saarin oo la yidhaahdo waxaan rabaan ka sameyna. Dadku dhibaatooyin badan ay soo mareen, shabaab aa dhibaato ku hayo, abaara dhibaato ku hayso, dhibaatooyin badan oo aan la koobi karin hayso. Marka in dhibaato kaleo tii ka daran lagu dulfuro oo niyad xumo iyo rafaad la geliyo runtii aad iyo aad aan ugu. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxau hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.